rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan run ahaantii aad iyo aad u salaamayaa anoo qof walba ku salaamaya magaciisa iyo maamuuskiisa oo halkan ku fadhiyo munaasabadan bilan ee quruxda badan ee aynu isugu nimid oo ah runtii madal aqooneed meel laysugu yimaado meelaha ugu fiicanna run ahaantii ka mid ah. Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa Al-Xikma Xikma Foundation iyo aasaasiyaasheeda iyo dadka ka shaqaynayaba howlgallada waaweyn ee ay soo wadeen muddada iyo kobca ay kobcayaan labadaba run ahaantii. Waxaa runtii aad iyo aad wax loogu diirsadaa xarumaha noocan oo kale ah waddankeenna. Run ahaantii waxaa ka bilaabay Jaamac Muuse Jaamac oo run ahaantii leh hambalyada iyo wanaagga koowaad inaynu mar walba xasuusnaano isagana, waayo dabkaa uu shiday maanta inta ay Soomaalidu degto oo dhan wuu gaadhay. Isagana run ahaantii waxay u tahay wax qad iyo barawd uu ku noqdo oo uu ku farxo oo uu ku faano wixii uu hargeysa ka bilaabay in dhulka Soomaalidu degto oo dhan run ahaantii u gaadhay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta, wixii laga gaadhi karo banalada haddii Ilaahay iraahdo insha Allah iman doona. Xarumaha noocan oo kaliya waa meelaha ummadaha laga dhiso, waa meelaha mushkiladaha ummadaha haysta lagu daraaseeyo ee lagu xado dabadeetana xalkooda lagu gaadho. innagu waxaynu ognahay mujtamac ahaan iyo ummad ahaanba haddaynu reer Soomaaliland nahay inay mashaakilaad fara badan oo waaweynina haystaan. Oo run ahaantii xaqiiqo ah oo aan mucaaradnimo ahayn oo aan muxaafadnimo ahayn, laakiin mashaakilaad waaweyn oo fara badan ayna haystaan. Markaad iska dayso waxaynu inagu dhexdeenna iska nidhaahno, aad eegto waxyaabaha dadyowga kale ay naga yidhaahdaan. Hal tusaale haddaad soo qaadato waxa fragile states-ka la yidhaahdo amaba bulshooyinka amaba dowladaha ku socda inay fashilaan amaba fashilmay. Asal waxyaabaha la eego markaad eegto fragile state index-ka tusaale ahaan 10 madoorsoome ayaa la eegaa. Haddaad 10-ka madoorsoome dabadeetana aad miisaanka saarto oo innaga aad eegto halka aynu ka taagannahay, waxaa kuu soo baxaysa oo kuu caddaanaysa mashaakilaadka ina haystaa inta ay leeg yihiin. Waxaa ka mid ah sida qaybaha bulshada oo dhamme uga dhex muuqdaan maamulkaasi. Waxaa ka mid ah xaddiga cabashooyinka laga qabo maamulka. Waxaa ka mid ah hoos u dhaca dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah cadaaladda qaybinta khayraadka. Waxaa ka mid ah maskax guurka dadkaaga. Maanta qofkii aqoon lihiba wuxuu doonaya inuu meel kale u shaqo tago, waayo fursad ayaan jirin halkan maxaan ku dhahdaa ka helayo. Waxaa ka mid ah kalsoonida dowladda lagu qabo. Waxaa ka mid ah xidhiidhka dowladda iyo ka dhexeeya bulshada. Waxaa ka mid ah sida dowladdu wax uga qabato baahiyaha aasaasiga ee ay ummaddu leedahay. Qiyaas lagu sameeyey haddaba 2019-kii 187 dal oo innaguna aynu ku jirno tiyo laysku wada darayo Soomaalida oo dhan, halka aynu ka galay innagu haddii aynu nahay waxa aynu galay waddanka 187-aad. Hal waddan baa inaga hooseeyey. Maaha waxaan anagu leeyahay waa waxa dadka kale ay naga qoraan. Indicatoriska kale ee jira ee iyagana la eega haddaad eegto, hadday tahay xagga maalgashiga, hadday tahay xagga human development index-ka, hadday tahay xagga musuqmaasuqa, kulli indicator kasta oo la sameeyo, hadday tahay child mortality-ga iyo caruurtu da'da ay ku dhimanayso, haddaad eegto fakhriga, adigu you name it, indicator kasta oo la soo qaato oo dunida lagu sameeyaba halka u hooseeya inuu kaga jirnaa. Inaguna waxaynu dhegaysanaa heesti ahayd hankii qaranka rumoobay. Waxaan markaa isweydiiyaa, weliba xukuumadda heesta aad u jecele, waxaan isweydiiyaa hankan aynu lahaynee rumoobay,
ما waxa weeyaan inay naas sidii bahalaha iscunin ilaa nabad baynu haysanaa alxamdulillaah laakiin nabad wax lagu faana aniga agtayda kama waayo xayawaan ma nihin dad baynu nahay bini aadama dunidu halkay u socotiyo halkay gaadhay ee ay tahay inaynu hiigsanaynu arag ayaynu u baahanna hargeysa maanta madaxweynihii baa safar iyo heestii qaranka rumowday baa ka baxaysay marka eeg waxaynu u baahanna inaynu eegno markaad isweydiiso su-aalo aasaasiya oo matalan ay ka mid tahay halkaynu taagannahay maxaa sistemkeenna iyo dowladnimadeenna ka qaldan aragtidii hore inoo qaadi layda ina wadi lahayd meeday waddooyinkeenna maxaa ku dhacay magaalooyinkeenna maxaynu u nadiifin weynay waa simple questions su-aalaha markaad isweydiiso waxaa lagugu celinayaa oo sagaashankii siday ahayd maan adarag war dee sagaashankii waan ka nimiday horaynaynu u soconno maynaan doonahaynin marka run ahaantii waxaynu u baahannahay daraasaadka iyo waxyaabaha halkan lagu samaynayo mushkiladaha sidee baynu uga baxaynaa in si dhaba looga jawaabo in si dhaba looga doodo aniga aragtidayda waxaan qabaa aasaasiga mushkiladeenna halka gundhiga u ah waxa weeyaan waa fashil hogaamineed waa leadership failure baynu haysta oo aan ku koobnayn xagga sare oo keliya society-ga sectoriskeeda oo dhan haysta xalkeeduna wuxuu imanayaa marka aynu isweydiino sidee baynu ku helaa hogaamiye ay ka dhab tahay inuu musuqmaasuq la dagaalamo hogaamiye ay ka dhab tahay inuu bulshada rajo u abuuro hogaamiye ay ka dhab tahay inuu abuuro deegaan dadku si xoro ugu tartamaan oo dadku taalantkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo farsamadooda iyo xirfadooda ay ku soo bandhigi karaan run ahaantii waxyaabahaasay tahay inaynu isweydiino waa su-aalahaad adag maxaan ku dhahdaa waanan ka xumahay in aad adag yihiin laakiintiise waa su-aalaha aynu ku qasbannahay madalahan oo kaleba weliba markaynu joogno inaynu isku weydiino haddii ilaahay idhaahdo aad iyo aad baan xikmo ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaashana aad baan ugu mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu